Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne waxa uu dib ugu soo celiyay sareeyo guuto Saadiq Cumar Maxamed oo loo yaqaano Saadiq John dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliska Soomaaliya si waafaqsan qodobada 87-aad iyo 90-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed LR labo oo soo baxay sanadkii 1973 ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hannaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Sareeyo guuto Saadiq Cumar Maxamed ayaa laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeer madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidanka ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'iyey dhammaan wixii xeer ahaa uu ka horreeyey, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Saadiq John darajooyinkii ciidannimo ka xayuubiyey bishii Abriil sanadkii 2022 kadib markii uu isku dayay inuu soo istaag ku sameeyo kulan xildhibaanadii golaha shacabka baarlamaankii 10-aad ay muddo korriin ugu sameeyeen dowladdii xilligaasi jirtay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.